waxaynu rabnaa aduunyadan inaynu horumar gaarno meel sare inanu gaarno inta badan waxanu raadinaa maxaan samea si aan horumar u gaaro laakin isma weydiino maxaa noloshada ka tirtiraa ama maxaa nolohda ka hagaajiyasi horumarkan uu igu suurta galo adaba tbda waabmq caawdoot ugula wadaago waxaankuu hubaa hadii todobadaba noloshada aadan ka dhexxelin mid kamid waad has waanawaxyaabaha qofka sababta ugu noqda in uu horumar samayn waayo in waxa uu rabo uu xaqiijin waayo haddaba isweydiintu waxay tahay maxaa kugu kaalmayn kara sidee ayuu qofku waxa nolosha uu rabo ku heli karaa midda koowaad ee uusan shaki ku jirin waa saaxiibka xun saaxiibka xumi saamayn weyn buu noloshaada ku leeyahay waa laga yaabaa la sheekaysigiisa iyo kaagdhawaantiisa iyo inaad wehel ka dhiganaysid waxaaba dhici karta kharibnaan badanoo maanta ku haysata inuu isagu sababu yahay meelo badanoo dalow dheeraad ka dhacday inuu isagu kaa riday baa dhici karta

لكن أدم دري ميكريني سامين تنرشاداي كولاد هاي أما سامين هذا كولي هاي صاحب كوه هو الصباب النقطة نقضاو كان صابت صاحب بدأ أتهين تي هين وحبت صاحب كتهين، ود هين وات آمن سنت هاي سرت ضد أوشايكتا سرتي سوكو كو شاكتا وكا آك دوي هاضو ما هاي ما شاقيسته نقوناي haddii uu yahay qof aqoonta ka tegay oo aan waxba baranin oo wax walba dayacay saasoo kale aadna ku sifoobi doontaa marka dambe hadduu taariku salaad iyo taariku salaad kalead noqon doontaa hadduu diinta caayo aakhirka marka ugu dambeysa waxaad is heli doontaa adoo diinta caayiya saaxiibka xumi waa tan rasuulkeenna sala allahu calayihi wasalam uu inooga digay inaynu iska ilaalino

laakiin mar walba oo xaaladaasu ay sii socotaba maalinba maalinta ka dambaysa waxaad ogaanaysaa inay sidii hore kasii xumaanayso oo shalay iyo maanta inay maanta ka darantahayba halay waxaan ka wadaa hadalkan marka noloshaada ay wax ka hadlaysan yihiin ha moodin inaadan isdaba qaban karin ha is-oranin meeshan aan maanta joogo meel kale oo kasii xunba ma jirtaba meel walba oo aad aaminsantahay maanta inay aad u liidato noloshaada meel kale oo kasii liidatay usocotaa jira

adiga lacagtan kuuma cuntamaysa waxaad leed saaxiibkeeba intaasu ku shaqeya haddaana ku shaqayn karin maba aadayba meesha tan xaaladdaa marka aada ku jirtaa ee dhaqaale ma sii xumaaneysaa mase waa wanaagsanaanaysaa waa sii xumaanaysaa haddaba xaalad kastaba tan ku cabir noloshaada haddii aad xaalad ku jirtid meesha ay joogto ku daba qabo meeshaa ku istaaji meesha marka aad xaalada ku joojisid shaki kuma jiro naftu markaa waa ku diidaysaa iska caabin badan oo naftu ayladah biniaadamkadhan aniga adiga qof kasto adunka jooga ku abuuran baa kaa hor imaanaya laakiin dulqaad u yeelo dulqaad hadaad u yeelatid go-aanna ay kaa cadaato shaygaa waxay doontoba hanoqotee waa inaan bartaan ku joojiyo waad ka salgaaraysaa natiijadiisa wanaagsanna waad helaysadigaagt ddeeyaji shirkadaad u shaqayso mushaharkay ku siiso waa xisaabsan yahay dadka inta ugu badan iyagoo shaqeeya waxa ay dhaqaale ahaan la kobci waayaan waa waxa soo galaya waxa ka baxaya ka badan marka labadan aysan tanku soo gelaysaa badnayn shaki kuma jiro mar walba dhibaato dhaqaalaad ku jiraysa adiga marka maxaa marka kula gudboon meeshaad joogtid wadankaad joogtid maxaa kale oo lacag dheeraada aad ka samayn kartaa dadka qaarkoodna waxa soo galaa waa ku filanyihiin waxna meel waa ka dhigan karaan laakin waxyaaba badanoo macnodara oo noloshooda wax qiimoan kusoo kordhinn bay arashki u bixiyn waaaa dad muslimiinnunahay iman banu lenahay alla baynu rumaysannaha lakin hadana inuu qofku meel wax dhigto oo kaboco oo mal yeo loma ddauirmindad badanbau oana wnwaa aduy lasuma dibo inta badan dadkaas caajislownimada ku jirt qofnimo liidashada haysata bay qarinayaan aday waxayn rabaan marka inay kugu daartaan cudurka ha ka dhegaysan adduunyada inaad shaqaysato ood wax tabacato ood wax meel dhigato oo qof wax ku ool ah dad baad leedahay eheladaada kuu baahan caruurtaada kuu baahan reer baad yeelan doontaa nolosha sideed meel ku gaaraysa adduunku wuxuu ku kala socdaa waa dhaqaale haddii dhaqaalihii samayntiisa ay kugu adagtahay tusaaleahaan hal shaqaad ka shaqaysaa haddii maanta weliba aad da yar tahay meeshaan si fican ugu fiirso haddaad da' yar tahay waxaad isbartaa tarbiyad dhaqaalay inaad la haatid maanta isbar beri markaad guursato waxaad noqonaysaa qof waxa soo gala maarayn kara maamuli kara garanaya waxa ku baxaya waxa meel uu dhiganayo waxa soo gelaya noloshaadu waa isu dheeli tirnaanaysaa qofku inta jeebkiisa uu maran yahay oo waxyaaba mas-uuliyadihiisa nololeed ka mida uusan gudi karayn qalbigiisa ceriri kama dhammaado u fiirso dadkan maanta aada arkaysid maalqabeennada ah kuma aynan noqon maalqabeen inay lacagta daaddaadiyaan oo waxyaabo riqiisa oo aan qiimo lahayn oo waxba aan soo gelineyn oo waxba noloshooda kusoo kordnheen inay kharashkoodiiyo lacagtoodiiyo waxay u soo daaleenee usoo dhiideen e usoo rafaadeen inay iskaga duldaaddaadiyeen maahan dadkan aad arkaysid waxay lacagta ku sameeyeen inay wax maal dhigteen

oo <m> naftaada sidii qof isku filan aad u noqon lahayd dadaakeedagalwsodmbadanbga aladad badano caalamka jooga kuw lacag le uw qwabaka al aduunka biniaadamnusqaan kama dhamaadn ugu li maamarawaxaad idultaagtaa waxyaabaha iga hadlaysan kuwooda u waaweyn keeban maanta in xooga saaro na fililiwdamso ka talusto ma inaad hal mid isdultaagto oo tiraahdid ilaahaw sanad bahay ugu qaato shaygan noloshayda ka hadlaysan baa rabaa inaan hagaajiyo oo meesha ka saaro adduunka qofku muhiimada ugu weyni maha inaad xoolo yeelato oo qofka ugu hagaagsanaad noqoto waa inaad mar walba laakiin dadaal ku bixinayso sidii aad waxa kaa khariban u hagaajin lahayd madihanaad waxay tahay balwadaha jar balwaduhu aad bay u farabadan yihiin maanta waqhtiganaynu joogno waagi warqaadki igarba layaqa lk maanta naat iyo tito iyfaoo gram noocyada kala duwa internet leyaa qaarkood wabwaaabal kasii foolxunyihiin badadka imrigood maag badaa a xisaab male inta rag soo dacwoonaysa oo waxa ka dacwona wakal maaha natodanaftoodu waxa ay samaynso alaanta foosa xun a daawna dumarka xata qaarbaa daawada ragga keliya maahan haddaba waxaan aada wakhtigaaga ku luminaysad ama musalsal ha noqoto ama filin ha noqoto ama waxay doontoba ha noqoto marba haddii wax faa-iida aysan kaa soo gelin waanan ogahay dadka dhallinta yar maanta waxaad dareemaysaan wakhtigu inuu idin sugayo laakiin wakhtiidima sugayo maalintaa han yo abaaaatooaaa aad gaartid maalinba maalinta ka dambeysa noloshaada qous baad sii dareemi doontaa

waxaan idhi marka waxaad ii sheegaysaa in sanadkii markaan xisaab ahaan isku dhufto sadde kun ilaa aooo doar ina kugu baxdo oo aada naftaada ku gubayso wuxuu yidhi ayuubow weligii dhankaa kama fiirin wuxuu yihi maanta wixii ka dambeeya ballan waxaan ku qada wayo lacagtaa saddex kun oo doolar qof maanta soomaaliya jooga wax badan bay u qaban kartaa safar baad ku aadi kartaa weliga aad ku haminaysay meelo kalead adduunka usoo booqan kartaa waxaad u baahnayd ood jeclayd baad ku iibsan kartaa waxyaabo badan baad ku qaban kartaa laakiin markaad balwad la dul yuurarsatid oo kharashkii uu sidaa maalin walbana kaaga baxayo sannadkii markii la gaarana cidlo aad taagan tahay ood leeda waa ma haysto wadnahaad farta ku hayn shaqada haddii laga soo ceriya talow maxaa ii maqan yaa ii maqan talow maxaan haystaa maxaa meel ii yaalla walwal iyo walaac kama dhammaanaysid

sababtuna waxa weeyaan nin maskaxdu u degan tahay oo qalbigu u degan yahay oo gurigiisa ku qanacsan oo xaaskiisu baari u tahay iyo nin gurigiisa wax badan oo dulduleelo ahay ku jiraan oo nusqaan badan xaaskiisa ka tabanaya marka waxyaabaha qaarkood uu weydiiyana ay afka ku taagayso iskumid ma ahan markay banaanka u soo baxaan oo dhinaca waxqabad ay noqoto waxaa xoog badan oo dhinaca firfircoonida iyo kartida iyo hal abuurka mar walba horeeya ninka xaaska wanaagsan

miiska fadhiga yaal meehfaga lahigoamatvoralobk la, la. la saaray in wlika mqmuqddhhualo wa btwl mar markuuwydiydasnina ma markuu gurigiisa tago gurigii oo nidaamsan oo gabadha wasiirada ah guriga joogtaa dowlada dhinaca kaga aadanta hawsheedii qabsatay buu tagaa markay banaanka usoo baxaan labadaninisumidmaaha

kan marka waxaa laga yaabaa inayba u dheertahay kalsooni daro teleefoonka keen ya la hadashay xagee martay xagee yaa wax badanoo buuqaa ku furan ninku marka guriga uu ka degan yahay nolosha meelo badan buu kaaga horeeyaa haddaad guriga dhinaciisa ka qasan tahay nolosha meeshan u fiirsada markaad gabar rabtid inaad guursatid ood gabar dooranaysid muuqaalkan oo keliyaha fiirin waxaad fiirsaa gabadha dhaqankeedii kartideeda waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad guursataan gabar markay teleefoonka kula sheekaysanaysaan hooyadeed baa u yeeraysa walanya hebly kaale waxaan qabo oo aale sidani same markaas dhibsanaysa iyadoo kahanaysa oo neeftuurka ka baxaya telefoonkaaad ka maqlaysid baad lasii sheekaysanaya makula taay beri markaad isguursataan oo aad nolol isku darsataaoo gabadha aad guursati makula taay ina beri wa ku qabanayso maya ilaaw gurigan aan ku jiro ee hooyaday ila yaa iga kaxaystay taagantay aadaaqaar gabdho badan sajrmarka gabadha aad guursanaysid maanta si fiican uga fiirso gabadhaasu hadii nin maanta guul gaaray oo halyeey ah oo wax qabsado atay in badan baana la arkaa rag badanoo wax qabsan jiray oo karti lahaa oo firfircoonidii oo dhan ay ka dhimatay maanta marka tan waa qeyb weyn oo nolosha ka mid a haddii marka maanta muuqaalkeeda kliya ay tahay waxaad ku qadarisay e aadan qofnimadeedai kartideda iyo naxariisteedaiyo dabacsanaanteeda iyo wanaageedaiyo dunteeda wanaagsan hadaadan fiirin

hawsha ku sugaysaa ma yara ma sahlana yaa kugu yihi biri mustaqbalkaaga anigaa damaanad qaaday anaa ku biilaya anaa danahaaga kuu fulinaya anaa marwalba ku garab taagnaanaya cidna kuma odran noloshaadu cid ay sugayso ma jirtoon adiga naftaada ka ahayn ilahay adduunkan buu ku keenay caafimaad buu ku siiyey wixii khayraadee biniaadamku ay ku noolaan lahayeen aduunkan baa la dhex dhigay waxa dhammaanteen aynu raadinayno halhayoo aduunkan ka maqan janno unbaa ka jirta إنت كلا أدون بيد حيالا ردا to know is to know that you know nothing معناها إن أَدَدْ وَحَجَرَ قب جامعة بَنْكَ قليل شبيه وَحَبَانَ قانا إسوها يستئني وحي قانا وصح وحواء لكن وحا أي قانا ما هو وحن رشود يكدب بري كرانا من كبت بادي هذا بقب كي يسلوينا كالدين والباقون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته